Cali Sharmaake waxa uu ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya waxaana xilka hayay 10kii Julaay sanadii markii 1967 ilaa 15kii Oktoobar sanadii markii 1969 waxaana dhashay Juun sanadii markii 1919 waxaana ku dhashay degmada Xaradheer ee gobolka Mudug. Waxbarashadiisii dugsiga Quraanka waxa uu dhameeyay sanadii markii 1936 waxaanu noqday ganacsade. Sidoo kale waxa uu ka mid noqday ururkii xornimo-doonka ah ee SYL. Wuxuu la shaqeeyay maamulkii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sanadii markii 1953 ayuu dhameeyay dugsiga sare waxaana deeq waxbarasho ka helay dalka Talyaaniga Jaamacadda Roma. waxaana dhameeyay sanadii markii 1958 kadibna dalka ayuu dib ugu soo laabtay isagoo loo doortay inuu noqdo xubin ka tirsan golihii lagu magacaabi jiray Somali Legislative Assembly. Xornimadii Soomaaliya 1960kii kadib waxaanu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay Soomaaliya xornimadii kadib waxaanu xilka qabtay 12 Julaay 1960kii waxaanu xilka hayay ilaa 14kii Juun sanadii markii 1964 doorashooyin dhacay xilliga ayaa waxa uu noqday xubin ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya sanadkii 1967 doorashooyin dhacay ayuu waxa uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya waxaanu xilka kala wareegay Aadan Cadde 10kii Luulyo sanadii markii 1967 ayuuna xilka qabtay. waxaa ra'iisul wasaare u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal. Cabdirashiid Cali Sharmaake waxyaabaha lagu xasuusto xilligii xilka hayay waxaa ka mid ahaa dhiirigelintii dhaqdhaqaaqyadii xornimo-doonka ah ee ka jiray NFD iyo Soomaali Galbeed, iska caabintii dagaalo ay xabashadu ku soo qaaday dhulka xorta ah ee Soomaaliya sidii dagaalkii sanadka markuu ahaa 1964. Hadaladii taariikhda u galay ee lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa hadal uu jeediyay xilligii dagaalku u socday oo ahaa gacan waan ku dagaalamaynaa gacanna doorashooyinka ayaan ku galaynaa. Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa aad ugu dadaalay dhismaha ciidanka xoogga dalka isagoo booqday dalalka reer galbeedka sida Faransa iyo Germany si loo dhiso ciidan xooggan balse wax miro dhal ah kama soo bixin. balse markii dambe waxa uu heshiis ciidanka lagu dhisayo la gaaray midowga Soofiyeedka ku dhawaad 3 sano kadib xilli uu booqasho uu ku mareeyay gobollada waqooyi galbeed oo xilliga abaaro ka jiray ayaa waxaa toogtay askari ka tirsanaa ilaaladiisa. Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa la dilay 15kii Oktoobar sanadii markii 1969. dilka madaxweynaha ayaa la hadal hayay ka hor inta aan la dilin iyadoo haweeney ka mid ah dadkii deganaa goobihii uu socdaalku ku mareeyay ayay u dhiibtay maro cad kuna tiri waa karfantaadii lagu aasi lahaa. mar kale ayaa la weydiiyay Cabdirashiid Cali Sharmaake su'aal ahayd lagugu yiri laascanood baa lagugu dilayaa. madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa si iimaan leh ugu jawaabay su'aashaas waxaanu yiri hadday taydii noqotay nin kale ayaa ay bedelaya. Siciid Yuusuf Ismaaciil oo ahaa 22 sano jir ayaa Cabdirashiid Cali Sharmaake ku toogtay magaalada Laascanood ee gobolka Sool wuxuuna ahaa nin lagu soo diray ilaaladii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaake intii uu booqashada ku mareeyay gobollada waqooyi galbeed iyo Togdheer. waxay ahayd maalin Arbaco ah goobtuna degmada Laascanood gaar ahaan iridda xarunta degmada looga taliyo waxaana la sheegay in ay ku dhacday 7 xabadood halka ayuuna ku geeriyooday Cabdirashiid Cali Sharmaake madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. 6 maalin kadib geeridiisana waxaa dalka afgembiyay ciidanka xoogga oo horkacay Jaale Maxamed Siyaad Bare waxaana halkaa kusoo afjarmay dimuqraadiyaddii Soomaaliya waxaana si rasmi ah loo xaqiijin karin sababtii loo dilay madaxweynaha iyo ciddii ka dambeysay dilkiisa. Siciid Yuusuf Ismaaciil oo ahaa ninkii dilay madaxweynaha ayaa isagana la toogtay 10kii Febraayo 1971. Ilaahay ha u naxariisto madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaake. Hadawintaas ayuu ku eegyahay mowduuceena tan iyo muuqaalka xigeenka ku kulmi doono sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.